سيدايو ولا ريال وربحينتي هداي أو حسن شيخ محمود وحي بيدبا أولتكي باتورني مدي بيدبا أولتكي مركي أن سيداي ولال وطه سور كمدحوينها الصوماليا واتس أبكواي إيو قبر ديسي شرفت بدن لي مدحوينها قبر دو دلي شرفت بدن لي مروال بأنكا هادين مركو نعماغو إلى لسا أيا إلى سوحيدي دي ولال كاسي ولال كاسي عطبو إيسو دوبي codku isoo duubay baan idin la wadaagaya waana ma arkaysay macnahii in aad dhageystaan muhiim waay kadibna waxaan iska warsanayna walaalkan muxuu codka u soo duubay sawirkiisa waa kan whatsappkiisi waa kan madaxweynaha Soomaaliya been kama sheegayo iyo waxa u saaran ee gabadha madaxweynaha u saaran madaxweynaha Soomaaliya iyo gabadhiisa u saaran Soomaa jeedan lambarkiisina waa ka waxa u dambeeya lambarkiisu waa ever 28 Alonso ugu qoran Alonso marka macni walaalkaan sidaan u yiri marka waxaan waydiin waxaan ogaanayna codkiisa marka hore muxuu leeyahay walaalkaan nolosheyda ma arkin ahad ka been badan oo ka been badan oo ka been badan na Allah ku dhan war wala dhimanayeen iyo maartay run run taata wax ka sheeg wax uun xataa run la sheeg balaay ku dhacday sagaashan ka beenta sadwada waxaan kuula soo hadlay waxay tahay bisha ramadaana la galay wadii hoosoonkaaga u turo ibanka allah ka baxsan oo nolosheyda ma arkin ahad ka been badan oo ka been badan oo ka been badan na allah ku dhan war wala dhimanayeen iyo maartay run run taata wax ka sheeg wax uun xataa run la sheeg balaay ku dhacday sagaashan ka beenta sadwada waxaan kuula soo hadlay waxay tahay bisha ramadaana la galay wadii hoosoonkaaga u turo ibanka allah ka baxsan waay horta walaalkan ma ii duceeyay mise uu habaaray ma ii caayay mise uu amaanay walaalkan maxaa gooyay marka haddii warbixintii aan sheegay oo idaacadaha aan laga sii daynin ayuun baan sheegay aniga maxaa gubay maxaa gubay he okay haddaan been low ahay maxaa iga soo raadisay waa yahay maxaad isu ciilkaan binaysaa nacalla maxaa u dhahe nacalla ku dhalay maay dhahdid ilaan saasaa wadaa waana waanine soona soo gal ilaahay ka cabsana waad leedahay waanada soo adiga inaa iska bilowdid maahan mar haddaad aniga caayaysid waalidkaygana caayaysid adiga waalidkaaga aniga loo caayi maayo kaygi waalidkaaga waa waalidkayga oo kale laakiin haddii siyaasad aad isku haysid macnuhu waxaasi waxaasaa been ku sheegtay maxaa u dhigi kari weyday maxaa ku soo gubay been haddaan sheegayo maxaa ku soo gubayo ilaan aniga hadda been haddii la iga sheegayo waxba culays iga maahan laakiin waxa ku gubaya xaqiiqadii inaan qirxinayna Soomaan wixii baydhabaa aad u aadeen inaan sheegna Soomaan midda kale farmaajo shalay markii mucaaradka aan ku ahayn thank you aan ilaahaydeen nin fiican baraabar waa saxna farmaajo booskiisa idinka bedelay haddii booskiisa aad bedesheen oo ma arkaysa macnihii waajibkiina aad gudan weydeen kursigu iskama lahan qolo gooni ah ninkii kursigaasi ku fariista ammaan iyo dhaliil labadaba uu leeyahay hadduu wanaag la yimaadana waa loo beegi hadduu xumaan la yimaadana waa loo beegi hadda ma fahmaysaa haddii marka macnihii madaxweynaha uu qaldan yahay isku reer haddaad tihiin khaladkiisi maxaad ugu taageeraysa oo annaga nagu caayaysa oo runta aan sheegayno adiga kow ilaahay maa ka cabsatid soon baa lasoo galay baa tiri soonka adiga ma lagu lahan miya markaad ileedahay nacallaa geesinimana uma dhihi kartid nacallaa ku dhalay war nacallaa ku dhalay si fiican ii dheh maxaa kaa qaldan adiga heeshan hayse ciilkaan binin lama dhaho haddaa qofka caayaysid waxaa laa nacallaa ku dhalay hadda kale lama caynaayo this is it hadda ma fahmaysaa marka isku soo wada duub sow nacalada adiga kugu noqon maysa marka ilaana kuma caynin kuma raadsan yah This is I am. Aniga waraan sheegaya, wariyaan ahay, shaqadaydan gudanaya. Marka wixii ku soo gubay ayaa meesha yaalla. Marka taasi waxay muujinaysaa warkan anagu sheegayno inuu xaqiiqo yahay haddii idaacadaha aamusiseen anagu waxa weeye xaqiiqda inaan soo badhinno waa ka gubanaysaan. Walaalayaal, fanax nin ay dhahaan ayaa waxa la yiraahdaa gardara lagu dilay. Gardara iyo gar. Waa warkoo dhan aan ku soo koobayaa. Hadda korna waa sheegay. Damu jadiid shaqadooda waxay tahay isbaaristayaal aan aqoon lahayn waay nabad iyo nololna waxay ahaayeen maafi aqoon leh isbaaristayaasha aan aqoonta lahayn
وهدي أدل صاحب تاين ويكوكو شقيسان آيان بل ماليران ران كاتوسا وحي كلها آيان انتي ميلكو جيان نين كان توغو بستولة دا يكو ديب آيان مركا توغي نيسيد فيلني كادوب آيان هدوذي مركا وليغا وعو شقيني هدي أدي ديت بريكاس آدم بي سيدا اي ربان دنبيا لغوكو سو اوغا وحي لغولي هاي صاحب horeba wax u dishay maxkamada lagu soo saara ajalkaagi adoo qof tooganay ay ka duubeen ayay maxkamada la iimaanayaan marka fanax ninka la leeyahay markay ugu dambeysay waxay ku dhahayn saaxiibow waa ku deynaynaa ee farmaajo iyo faad yasiin nabad iyo nolol ba igu qasabtay waxaan dheh feeriya iyagaana ku shaqeysanay iyaga talyaani u diray maad salaada isagoo xil dhibaana talyaani u diray xasaanad ku gambanaya aamina iyaga ku dilay in farmaajo iyo faad yashiin meesha ay ka saaraan markay ugu dambeysay markay ku shaqeysteen inay fakiyaan ay door jeer ay damceen maxkamad in la keeno waa tii macni la warwareejiyay imaaraadka inay u diraan ay damceen laastigi markay sheekada ay soo xumaatay sir badan uu hayo ay dareemeen inuu fashilin karo way dileen intaysan dilin korna waxay dhahayaan waa ku deynaynaa ee farmaajo iyo faad yasiin dheh al camuum way kugu shaqeysanayaan wayna ku dilayaan ninkaasi marka lagu shaqeysanayay isaga ma arkaysa inuu ogolaado ma ahayn aamina soo dilhaye sarkaal hebel soo dilhaye adiga iska soo dil marka lagu leeyahay ninka soo dil ku dhahay haye marka leedahay aakhira ma isaga kaa damiinan adduunya ma isaga kaa damiinan adiga hadda wax dilaysa iskaaga baa wax u dishid maxaa ugu shaqeynaysaa iyaga iyaga hadda macni wayna ku shaqeysteen وين الدلين وين الراحي صنايان لكن قف دلي راح ما بقطالي أرتا نك فنح اللي هنا أرنتي سمعني ما يشاء سي مرضي وحب براه بلشة معني أنا سكون مشغولين هو بدنا النوع عاس هذا لو كش قيسان ربنا ويجران أو قاركود براه بلشة كجرا أو في المان لقد دوب عيو مرك قدام بيسان وحوي لتوجن دونه أما دم بقارت اللي قلين دونه أما يجو معني قاقون أما اللي فوق عيو فيسبوك يدا لصور لي دونه حقيقة واي حقيقة جرت واي نمان كان معركة سمعني قبرو عربات أي كتلقاتان نظيفة قرن أي قد كوجرتا يدا معني تشانسين نظيفة وعذري بين بكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلام يا ذي أصحاب هذا بقى إنتان بين بقى أقول ويل كي هذا عطك سأسيد ذي سي الله بحاء قوم بدن جرت أرتا وعدي واحد ربازير كيس إنه قبل أبو حسن وشيك ده حسن بربضان أي تهاي إنه ما ركتي ummada iska daayo xoolahooda iyo agoonta iyo burad way ka baaysaa markaas xasan u sheeg dhowrta intaas wiilkaas intaas aan garsiinayo arrinta bay dhowrta waa arrin fiican waa soo dhaweynayaa anigu meel kasto lagu badbaadinayo dalka oo maaragtay dabadhilif iyo shaqeeyihiisa looga qabanayo waa soo dhaweynayaa inta badan waxaynu ka qaylinaa oo eedaynaa dad alowaad iyo dowlado kale dowlad hebel baana qabsatay dowlad hebel baana faragelisa dowlad hebel baana haysata laakiin waxa u shaqeeya iyo kuwa nagu hoos jirana waa kuwa aanu difaacno oo u kala fadhino oo innaga xataa haddaynu isku jilibnahay ama qabiil koro dalad koraa wadaagno isu kala saaro isu cayno oo kuwaas waayo horta kuwa ilaa aynu iska qabannana waxa weeye anigu in dad kale iyo dowlado kale la eedeeyo maba aaminsaniba dowladaha kalena waa ku saxayin inay dee farageliyaan meel walba arrinta baydhabo nafteeda hadda waxaad moodaa xoogaa mucaarad in iyadan lagu furaayo oo maaragtay maadaama lafta gareen uu noqday tiir oo aan dixriga iyo baranbarada iyo maaragtay aboorku cuni karin in maaragtay xoogaa mucaaradii uu jiro oo weliba dad maaragtay kasoo jeeda loo adeegsanayo aadna waan uga xumahay waana ka digaya waxaan leeyahay war horta waxaa laysmucaaradaa markii aad maaragtay aad xor tahay xor horta markaad tahay baa laysmucaaradaa ee adigoo weli aan xor ahayn laysma mucaarado intaasan horta u leeyahay kuma fogaanayo laakiin waan soo dhaweynayaa lafta gareenna waxaan leeyahay dee maantay labaad noqonaysaa soomaaliya horta maanta waa aragnaa meeshii dhammayd iyo dowladdii dhammayd oo la sugayay iyo meesha ay aaday runtii waddanku maantay meel xun buu maraya ninkii dee qabiil wado isaga u taallaa nin walba dhinaciisa iyo qabrigiisa isagoo sugaya laakiin ilaahay wuxuu yidhi xaqa hadduu mure ka qaraar yahana ha ka gabanin ilaahay baana inoo sheegay in saddex qaybood xumaanta lagu suuliyo qofna uu caloosha keliya ka naco oo meesha u dambaysa ay tahay qofna uu ka hadlo dee adigiyo anigaas hadda hadlayna aan nahay qofna dowlad uu yahayo dee dowladdii hore oo maaragtay ilaalin jirtay yayba dadweynaha wuxu qabana dee rabto laakiin karaamada iyo magaca guud ilaalin jirtay oo kaleeta ah marka waxaan leeyahay waddanka horta meel xun buu joogaa waxa gaarsiiyana waxa weeye waa wax innagu aynu samaynay
إنك سامي نيت سوكت أن نمك إنو دورتي أما نمك مارت إن ما مولاي أما كو هادا نفك ديارك أو مانو البوح لوكي نتينا واسو مالي حبيان أن دكا كوكال غالاني إن مركو وحالي هاي لفتا غرانو أديك نفتي غاغا وحا أنيغن نفقرانا أن أمسنا هاي نيو هو إن فرقو